بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدى صومالية ميري جوكتبا وايد السلام يا وانقو عد افتاح عدنا عد افتاح قدوي سود وهذا وكنالك اني لها شعبك ما انت برامش كينا وحنكو سوق عدن دونا هدو الله اود لرالك النقضو انا الوحيار كإلى هذو باقي بنا بحر اي كو اعلاميا سغالي تونك بشا لباد لباد كون اي كوي لبادنك مدوغا مشرحين تا صومالية waan rabaa inaan wax yar inaan ka iraahdo adinkan aad ila wadaagtaan fikirkiina hadduu allah uu dalay raali ka noqdo saaki midowga musharaxiinta waxay soo saareen baaq ay ku ilaamiyeen 19 bisha in la isku soo baxo banaanbax looga hor imanayo dawladda federaalka Soomaaliya oo waqtigeedii caadiga ahaa oo dhamaaday in maaragtay inay dadweynuhu maaragtay rabitaankooda inay ku muujiyaan taas laakiin ay soo gudbinayeen siyaasiyiin runtii waxaan rabaa inaan dhowr qodob qaabkay u soo bandhigeen inaan fiirino musharaxiinta barnaamijka isaga ah iyo inaan eego maanta ma ku habboon tahay in la ilaamiyo 19 bisha annagoo og in ummadda Soomaaliyeed maanta aysan u bislayn in banaanbaxyo qaab nabadeed ama afkaartooda ay ku soo jeedinayaan in la isugu yeero iyagoo aan dadka aad ugu bislayn ba haddana waxaan ognahay in ay jireen macnaha ballamo kale ku horreeyey oo la rabay in lagu carqaladeeyo dowladda federaalka ah maadaama hadalladaas ay horey u soo baxeen oo dadka loogu yeerayey haddii dowladdu ay xilligeeda dhaafto in barbaleemyo la samayn doono in kacdoon lagu samayn doono in macnaha gidaarada looga daadan doono maadaama hadalladaas ay horey dadka dhagahooda loogu daaliyey ama loogu shubay dadkuna ay leeyihiin in badan oo wax magarata ah maanta markii loogu yeero la yiraahdo isu soo baxa dowladdii xilligeedina waa dhamaaday waqti kororsi xoog ah bay wadaa madaxweynaha xoog buu nagula joogaa markii qaabka dadka loogu yeero waa garan karnaa waxa ka dhalan kara barnaamijka Soomaashu ka soconaya hawshaasi waa magaalada Muqdisho waxaa jira dad badan oo jilicsan oo maata ah oo la daalaa dhaca noloshooda qotliyoomka maalinkii ah marka dad noloshoodii nidaamsaday caruurtoodiina qurbaha geystay inay maalintii ku cayaaraan dad masaakiina mustaqbalkoodii iyo noloshoodii aniga cadifsaxaan indhaha shacabka waxaan u aragnaa in aysan ku habboonayn in maanta la ilaamiyo iyadoo dowladdu hadda ay isugu yeeraysay shir in isugu yimaado 15 bisha si loo dhameystiro wadahadaladii horey u socday loona qabto doorasho in la sugi kari waayo oo laga hor dhaco waxay muujinaysaa arintaas in ay tahay xaalad qallas abuur waa aragtideyda intaa waxaan rabaa inaan ku daro markaan fiiriyey qaabkii maaragtay u soo istaageen madaxda anigoo runtii xushmad iyo rasbagti u haya madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta kalaba nin walba dembiga uu galayna ama ninkii dembi leh iyadoo ama ilaahay subxaanahu watacaala tiisi ay meel u taal oo kala xisaabtami doono tan ummadda shacabkaana ay tahay rikoor diiwaanka la gelinayo meel u taala maalin un qof walba la xisaabin doono ma raba inaan ku xadgudbo laakiin wixii iga muuqanayay nidaamkii ay isu soo abaabuleen oo ay u soo jeediyeen barnaamijka ay u qabteen wixii iiga muuqanayay codkooda waxaa ku hadlayay madaxweyne Sheikh Sharif ayaa ku hadlay codka midowga musharaxiinta isagaana soo jeediyey isagoo weli hadalkiisii ku dhex jira oo aanan dhammaystiranin waxaa muuqanayay in kalsooni darro hadalka hoos laga soo sheegayey uu madaxweynuhuna u lahaa
يدعي وأنه يهيمها من تاسو أه إن لدوني إنو صهر مريو إلا منتا بنام بحا مدانا مدحوين أهر الشيخ شريف مركو هو شي سيلا ميسو كبحي مدحوين حسن أياسو إستاقي مدحوين حسن هذا الذي سيوحا كجري أفر سنة أيو مدحوين أهر ميشا فليييو عيدين الله ما حد لنو عيدين سهم ييلين واحد مدى هذا الكاس إني هنجبات كيرا موقتي مدحوين أهر أنا مكوها بونين إنو رنتي سيلا أصوأ لقو المدحليات كمدحوينها ومد وسجع حق لي هاي ويحيي قلادات يبرنامش إهنا وحا إنو مسؤول حلبانو بوليه ودنكو حلبانو سوقاب قبيل كوسو ودحولان ونينغو البنين كيسي ويسلاها هوشا و و و و و و وكاغسو بحكرا باميش اللي جيو جوغي لكن قابكو مدحوينها أهلي وحا وحا مغنيس إن إي حوجاه انتباه ده هذا الكيسة إنه كجري مركا أنت هكسو قدبو مركو الشيخ حسن هذا الكيسة لما يستي الشيخ شريف وحيري وعطلان تايبو معناها قباقي نغفلا لكن عبد الرجيد نيك اللي يرى هذو بانا كوكر صونان أرنك إساقع وسو إستاقي وإساقنا يري ماركتي كمهر يرقى الله إياه oo isaga runtii fikirkiisii soo jeediyay isagoo asan u baaqay inuu yimaado ninka la yiraahdo in rais wasaari hore in khayre inuu yimaado oo isagana codkiisa u dhiibto khayre laakiin uu ka cudurdaartay wuxuu yiri isanaaf way nagu filan tahay taa marka adiga umuman waxa uga socdaa waxa muujinaysay in uu ahayn barnaamij la soo diyaariyay oo la soo agaasimay oo rag intay fariisteen رقم مدحة ومدحونيال يوسيرلا يو رئيس الوزراء ياله مركز الصحافة السوء استعجيان إنه برنامج كود أقدر بيسينه هاي إن عدة هلايسة عدة حريسة النظام كا administration كسلاس أيو ها كون قرح من الله لكن وحي هاي برنامج ننتوعسة كلي اللي القبي اللي جسوا قد بيو إن مدة سوماليات أما تدوينها سوماليات كلها غن مجالات مقدشو إن الله يسوي يا رو كعذون اللي وقليه إن أنا واحد لا يه فكر أهانتي ذا يتلاذي ذا يذو يقدوميها قبل كبنادر يهوش عاد أطلع إن قب قعبات ذا يكور حين تي ذا إن مسؤولية ذي ذا إن إلا إله ليه إن يسمعش إلى توين أكد عن لكن أنا واحد إن شاء الله يا إن يسمع حين ما أنت أيذا ما أنك هابون ولا جور سقو مدة بلنت لقبتي يشيرك وحلقة يا با midigu musharaxiinta inaysan qayb ka ahayn shirarka soo socda oo looga hadlayo in doorashada qaabkii u qabsoomayso ay ka wada hadlayaan dawladda iyo maamul goboleedyada sidii awlba ahayd marka maadaama aysan ayaga aysan arinta ay qayb ka ahayn in ay ka shaqeynayaan in ay wax inay isleeyeen de wax fashiliye laakiin ay wadada ay marayaan aysan ahayn wadadii ku habboonayd aragtida aan qabno amaaniga aan qabo cadiftah ahaan aan rabo inaan maanta la wadaago shacabka Soomaaliyeed waxa weeye in ballanta la isugu yeeray dadka oo lagu ilaamiyay shir ee barnaamij inaysan ku habooneyn maalinta ayada aad baan idin salaamay dhamaantiin waxaan rajaynayaa in asxaabtiina la wadaagi doontaan aad shir garayn doontaan assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh